dibana Redwan oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhibaato dhanka jinsiga ah lagu geystay gobolka Mudug ayaa ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho waana ruux maqane jooga ah oo maskax ahaan caafimaadkeedu aan fiicnayn waxa ay sheegeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka in aan gudaha dalka waxba looga qaban karin dibana Redwan ayaa saameyn ku yeelatay nolosheeda dhibaatadii soo gaartay hooyo Shukri Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay gabadhaasi xanuunsanaysa ayaa ka dalbatay bulshada Soomaaliyeed dawladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii caafimaad dibadda ay ugu heli lahaayeen gabadhooda maadaama qoyskan uusan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka gabadhooda marka inay garab qabtaan oo gabadha ay taa qalbi ahaan bay u jiran tahay shalay dhibaatadii soo gaadhay kamaysan soo qabsan maalin kasta iyada ayaan baxnaaniyaa iyadaa maskax lama baxnaanin karo laakiin jirro waa la baxnaanin karaa maskaxda shalay si ay ragga ugu ciyaareen bay u dabaqsan tahay u rafaadsan tahay u murugaysan tahay waxa waxay qabteena maalin waa qof dhaawaca oo maskaxdeedi gacanteedii ka dhantaalan dirac baatiya ma dhaqan kano marka deedeyna waxaan ka codsanayaa sida ugu degdegta madowaalaha islaamka ah oo meel walbay joogaan sida dowladda soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaaj in uu muxuu ahaaye wixii uu noo qaban karo oo nagu taageeri karo inuu nagu taageero waan ka codsanayaa walaalkay Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.